ماريا degdegaha Soomaaliland ayaa saaka kulan la qaatay gudoosaadka dhaqaalaha ee golaha wakiilada kadib markii kulankan uu warbaahintu ay dibadda ka joogtay oo soo dhamaaday waxa saxaafadda uga waramay muhiimada kulankaasi lahaa maareeya degdegaha Soomaaliland maanta gudiga dhaqaalaha ayaa noo yeedhay warbixinteedina way dhageysteen wixii su'aalo ay qabeenna waan uga jawaabnay runtii waanay ku qanceen waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhamaan gudoomiyaha iyo dhamaan xubnaha kalaba sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay su'aalaha noo weydiiyeen warbixintana nooga dhageysteen waxaan ka wada hadalnay miisaaniyadda oo dhawaan la ansixin doono qaybtayadii ayaa wixii su'aalaha ay ka qabeenna noo weydiiyeen anaguna jawaabihii waanu siinay الحمد لله رب العالمين سفي عنه وكسور لما هذا والسلام عليكم ورحمة الله عبد الصالح رحمة عبد الكرم تورسنا على وسلم قبل التي في كراها وكل ذهر قيسة